munaasibadan oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 1990aad ee kasoo wareegtay 26kii Juun oo ah maalintii Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay gumeystii Ingiriiska laguna qabtay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Siilaayo shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada gudoomiyaha maxkamadda sare hoggaanka saddex xisbi qaran ee u cid kulmiyay wadani qaar ka mid ah madaxweynaha ku xigeenadii hore ee Soomaaliland wakiilada ka socda dalalka Djibouti, Ethiopia, Turkiga qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano siyaasiin hal door haween badiba labeenta bulshada Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo tira badan waxaana munaasabada laga jeediyay hadal salka ku haya muhiimadda maalintaasi leedahay iyo taariikhda maguuraanka ay xambaarsan tahay xubna ay ka mid yihiin gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga mucaaradka wadani Cabdiqaadir Haaji Ismaaciil Jirde gudoomiyaha xisbiga uu cidin Jeneer Faisal Cali Waraabe wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Said wasiirka hore wasaaradda gaashaan Andiga Ahmed Haaji Cali Cadam iyo Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo munaasabada ka hadlay ayaa si isku mid ah u sharaxay muhiimadda ay munaasabada 26ka Juun u leedahay guud ahaan reer Soomaaliland iyo sida ay u mudan tahay wax badan laga barto taariikhda ku duugan Abwaankii Qasim ayaa 1960-gii wuxuu tiriyay gabay gabaygaasi wuxuu ahaa geediga la labay meel fog baa loogu leeyahay guriga Soomaaliland lagu furo ayay gibishu saaraan geedigaas unbaa la soo kala dhexlaayay geedigaas waa kii xamarina geeyey waa kii aynu ka soo noqonay geedigaana maanta hoggaankiisa waxa ayaa mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Ilaahay kugu galaday inaad geediga maanta hoggaankiisa hayso annaguna aan kugu garab taagnaano laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga mugtay inay ahayd baan arkaa fursad qaali ahayd ood ka garanaysid heesi hadda la tirinayay aad loogu farxay laakiin cibri gaabatay bay ahaad marka wax reereyn oo ka sheegaya ma jirta laakiin waxaan isdu taagiya wax weyn waxaa laga faa'iidaystaa qaladkii taariikhda qaladka gasha daamad wixii aad qaad gashay ama shalayta taariikhdeedii haysan mustaqbalkaaguna uu qaldamaya aad caawa waa habeen aad u qiimo badan waa habeen uu garanayo qof kasta oo Soomaaliland jooga qiimihii ay lahayd habeenkii 26kii Juun awowyaasheen iyo aabbayaasheen ay xamaasadoobeen ay xamaasadu qaaday iyagoo raadinaya midnimada Soomaali afkagayoo raadinaya waa runtii habeenkii aynu ka hadownay marxadii Ingiriisiga runtii waa habeen aad iyo aad xasuus badan ugu leh shacabka reer Soomaaliland hawl yar oo lagu dhiibay ilaa markaasa ka lama bixinay dulodayna laguma lahayne waxay noqotay qasab misana waqtiyadii dambool la xisaabtamay wax la yidhi walaalaheed aad sanno walaalaheed weli waa soo suqdaan malaha hadda iyabay u kulul yihiin socod koobkuna socod saxa maaha lugu hadduuba ku qaato walaal kaa dhigto oo gacanta ku qabsado oo aad axdi wada gashaan inaad lafta lafdhabarta ka jabiso oo markii uu sida hore u kacba aad dib u tukhuntukhiso waxyaabaha liidka ah oo dadka khaayiniinta ay ku isticmaalaan maanta maalintaa waxba maan ahayn kuwa talinayana maan ahayn kuwa lala tashanayana maan ahayn inan yar baan ahaa foodkun baan ku riday dadkun baan la socday laakiin maanta dee 80kii baan ku dhowey awowgii labaad baan maraya ilaaha igu simay maanta markaan sidaa u eego dalkeenna iyo dadkeenna iyo inta ismaraysa awal hore 10 nin ma ahayn dadka muuqanaya magaca leh meesha joogay imikana caawa markaad sidaa u eegto iyadoon cudibo soo gelin gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha ku bogaadiyay wadada uu qaranka ku hoggaaminayo isagoo bulshada ku dhaqan gobolka Sanaagno ugu baaqay inay adkeeyaan nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah xaaladda bariga kalkaalo sanbaa horta dalka maanta ugu Sanaag waana ugu ballaaran taariikh ahaan waana ugu qaab darantay hadda waa nabad baa ku baaqay
ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay munaasabadda lagu dabaaldegay 19 guuradii ka soo wareegtay 26 Juun. Waxaana ugu horeyn si hufan u sharaxay taariikhda ku duugan munaasabadaasi iyo sida ay ku timi. Waxaana uu sheegay in Soomaaliland ka mid tahay dalalka Afrika ugu taariikhda dheer. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah diiradda u saaray taariikhda maguurtada ay Soomaaliland leedahay oo uu sheegay inay ka horeysay waqtigii Jamhuuriyadda Soomaaliland xorriyadeeda ka qaadatay dalweynaha Ingiriiska. Qarnigii 18-aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixadeen badda ee dhammaan odayaasha Soomaaliland gobollada oo dhan kowbaa galbeedeeya sayrac ka soo bilow Boorame, Hargeysa, Berbera, Bu'la iyo Burcoose oo Garsiihi ilaa Maxamuud Cali Shileh galay Maxamuud Cali Shileh mid walba markiisa uu kaga saxiixay qodobada ah annagu isticmaalna qormayno dusha adiga ilaalinaysa dhulkayga kuma dhali kartid markaan ukraan naga tagno waa daga tagaysa umaleyn maayo dal afrikaan oo intaa haleelay inuu jiro taariikhda iyo xusku taariikhda halkaas ka soo bilaabataa waxa ku xigay rag badan oo muddo meel ka soo galay kaalinta waxa ugu hana qaad weynaa oo Soomaaliland ku dhaawadanaysa oo magaca weyn afrika leh halkankii daraawiishta oo ciidanka ka dagaalamayay ay ahaayeen taas Soomaaliland taariikhdaas oo go'do imika in laga barbarinayo laga riixayo Soomaaliland oo dadka xitaa magacooda kareen waxay ahaayeen aan garanayn aad moodo inay ku dhaleelayaan waxa ku xigaya Sheekh Bashiir iyo qolmadii dagaalatay waxa ku jira mudaharaado badan waxa ku jira aqooyaankii ay ka mid ahaayeen telefoon iyo Farax Omar iyo rag badan la mid ahaa ee qurbaanka dagaalamayeen waxa uu ku soo dhammaaday oo isticmaalay markii dambe kicintiisa ilaa 3 xisbi SNL, USB iyo NUF oo dhammaantood uu halgamay xorriyad. Aniga iyo Cabdiqaadir iyo waa la garanaynaa dacar marku lahaa weer baa la xidhay. Laba weer baa jiraan oo kay casaab aan u garanaynaa. Waa runtii halkaa la isku keenay dowlad hoose ee magaalada Rumiwaarka casaab xidhatay. Marka taariikhdaas oo dhan waxay u baahantahay in la kaydiyo iyo in la xuso. Malin muran kiyo mathe tumhe hare o malin ila hai ma she ban man she nan ma re ugu dambeyn waxaa calanka Soomaaliland la saaray markii ay saacadu ahayd 12:10 habeenimo iyadoo uu madaxweynuhu salaansiyay calanka Soomaaliland Maxamed Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa